السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته رمان مدى الصومالي ملك استاذ شوكتان وحن لنا صباح ونكسن أما قلب ونكسن قلبنا مقارن صباحنا مقارن لكن دادك قيبتين بقوتها هاي وحن ربالك كان ما أنت يتو إنا نمدى الصومالي اللي هو داقو خاصة وحن أمنا يا برامجة إذا وحن أنت بدنك قهل لتري حالة دلك أوردن لكن ما أنت وحن ربالك قهل له حالة وكسو قنية هاي حالة وحن أركي ينمن وشرف سكين هربو ديو oo yodagii jawaari ahaa sagaashii tirkii ee siyaasadda wax badan ku soo jiray ana u maleeynaa markii ugu dambeeyay inuu ku fashilmay markii uu ku fashilmayna waxa ahayd markii koonfur galbeed ama Soomaaliya dowlad goboleedyadeedu la yiri maartay doorashada loo qabto oo xilligi madaxweynaha la rabay in la doorto oo farmaajo lagu kacsana ayaa waxa uu dadkii waxa weeye Puntland ee gobolka maamul goboleed laga tagi karo ma jiro xilliga doorashada socoto maamul goboleed ogol ma jirto laakiin waxa nasiib darro noqotay maamulka Puntland waa biyo ka dhibcaan laga batay karo Jubaland waa biyo ka dhibcaan laga batay karo Koonfur galbeed meesh leh Hirshabeel leh waa biyo ka dhibcaan laga batay karo Galmudug laga batay karo reer Galmud waxana ilaalinaya oo powerkooda in laga tagin ilaalinaya dadka siyaasinta oo aha sadan sano ama ka badan buu wuxuu soo ahaa siyaasi umadan Soomaaliyeed matalay kuna matalay Koonfur galbeed kursigaas isaga ila qof walba meel buu ka iimaanaya gobol buu ka soo jeeda asagoo gobolkii ka soo jeeda baa wuxuu yiri Koonfur galbeed waa in laga kaaftoomaayo maartay xilligi Koonfur galbeed ay hal yani Puntland baa loo xannibnaa iyo Jubaland baa loo xannibnaa muddo sanad iyo dhowr bilood ah oo doorashadii la qaban waayay markaasuu hal maalin wax dhibsaday madaxweynaha Koonfur galbeed mudane Cabdiciis lafta gareen halkii maalin oo uu dhibsaday buu wuxuu yiri yaan la sugin yaan loo joojin waa ninka oran lahaa laakiin kama tagi karo gobolkayaga lagama tagi karo ma yeelayno oo usha la horstaagi lahaabuu ahaa laakiin waa fashilmay intaasna wuxuu u sameynayay Cabdiciis lafta gareen buu mucaarad ku ahaa haddii aad mucaarad ku ahayd soo ummada tan adigu mataladeed ma haysid oo adigu soo ma tihid astaanteeda ma tihid oo astaantii qaran ee ummada Soomaaliyeedna ma tihid maadaama aad guddoomiyihii baarlamaanka dhamaad aad ahayd hore runtii arrimahaas dhan waad garan weyday waanaad ku fashilmay baa leeyahay waxaan idinka leeyahay Sharif Sakiin. Sharif Sakiin waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed waxa weeye bar madow baad kaga taala. Ummada Soomaaliyeed dhib weyn baad ku haysaa. Tibe maanta waxaad u farbaxsanaysaa inta u sameeyaysaa TPLF soo socotaad maqash. TPLF Ethiopia meel ka mid ah qabsadaa maqash markaas aad waxaad bilowdo waxaagi. Probo sirba laga dhiga. Soomaaliyeed baad haystay kamid tahay anigu dadka ka soo horjeeday kamid ma yihiin robo in wax laga dhigo laakiin waxaan ka soo horjeeday dadkii kaga xaq lahaa isagu markuu duurka ku jiro dagaalamayay oo dadka leenay dadkii kaga xaq lahaa dalka badbaadinayay ama dawladnimada keenay maanta lagu naaloonayo sida Cali Maxamed Geedi oo kale iyo dad la mid ah oo dawladnimada keenay xamarta maanta lagu naaloonayo suudadku soo gashanayaan ninkii ka dambeeyay inay dawladda timaado ba maanta ito waxa weeye waxa la keenay isaga ninka odaga asagina waxa weeyeen sharaf iyo karaamo uu ku leeyahay oo meeshan ka muuqata ma jirto sababtoo ah wadankii waxa qabsaday quwati beelof shaqeynayo sidaba dhilfa waa runtii waxaan leeyahay reer Koonfur galbeed iska celiyaan leeyahay iska celiya reer Koonfur galbeed waxaan leeyahay iska celiya dawladnimadiina iyo karaamadiina iyo sharaftiina iyo midnimadiina ilaashada lafta gareenna waxa weeye shaqo fiican buu qabtay maanta Sharif Sakiin markuu wadanka qaystay muxuu qabtaa Sharif Sakiin markuu wadanka qaystay muxuu qabtay waxba ma qaban waxa uu burburiyo iyo waxa uu cuno mooyaana ma jirto waxaan maqay isagoo dalalkan Afrika dariska Soomaaliya la tahay dal kamid isagoo jooga oo boorsooyin lacag isteen lacagtii qolsi ID intee soo qaateen ka qaateen hata wuu oran kar waayay lacagtii baa laga qaatay sababta meesha uu ka keenay iyo cid soo siisay baa la ogyahay cid soo siistay baa la ogaa TPLF dawladaha maartay kuwa maartay ummada Soomaali jiritaankooda waligood la dagaalsanaa buu maartay dhil fowaan waxaan leeyahay hadaba dadka Soomaaliyeedna way ina ogaadaan reer Koonfur galbeedna way ina ogaadaan reer Koonfur galbeed iyaga waxa la rabaa inay dawladnimadooda iyo qaranimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda intaba ilaashadaan oo ay dalkooda iyagu waardeystaan iyaga la rabaa inay dalkooda ka ilaashadaan kuwa dhibaatada ku wada oo karaamadooda iyo sharaftooda iyo jiritaankooda la dagaalamaya intaasan leeyahay muhiimadan maartay ku soo galay inta yarto clipka u soo galay waxa weeye reer Koonfur galbeed inay feejignaadaan maanta inta waxa weeye ma aha dalkaana wax ka qabanayna iyo ummadaana wax u qabanayna iyo ummadaana badbaadinayna iyo ummadaana horumar gaarsiinayna
أنا واعي كان لو ما باهنه يا واحد قبان كرا لو باهن دتك يا واحد قبان كرا دتك يا دولة نما جارسين كرا يا هرمر جارسين كرا بيا يا أوكياني كرا لما يا أوديس كرا مشاريع يا أوديس ما أوسا ماين كرا تلك يا واحد قبان كرا دتك يا واحد تري كرا دتك يا سبب تبحين كرا إلهها سبب تبحين كرا لكن دولة دي سيستم يكرامه لو باهنه.